Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ma la socotaa in Soomaali badan laga soo musaafuriyey waddanka Suriname? Waddankan Suriname la yidhaahdo ayaa laga soo musaafuriyey Soomaali aad u badan. Weliba waxaa laga qaaday sawiradii, baasbooradii ayaa sawiro lagaga qaaday, kadibna fara ayaa laga qaaday, kadibna waa la soo musaafuriyey. Hase yeeshee waxa yaab kale waxay tahay dhammaan dadka la soo musaafuriyey ee Soomaalida ah waxa ay wada wateen baasboor Kenyaan ah. Inta badan dadka tahriiba ee aada Mexico, Haiti, meelahaasi oo dhan waxa ay isticmaalaan baasboorada Kenya iyo Ethiopia. Maalin dhaweed ayay ahayd markii Ethiopia ay joojisay inay bixiso baasboorkeedii si ku meel gaar ah. Waxa ay sheegeen in baasbooradoodii loo isticmaalayo in lagu tahriibo. Hase yeeshee dadkan la musaafuriyey insha Allah magacyadoodii kore waa qarin doonaa, wejiyadoodiina waan qarin doonaa, laakiin baasboorada waa kuwan aa ujeediin hal ayaan idin tusaynaa, waayo magacyada waa qarinaynaa, sidoo kalena sawirada waan qarinaynaa, ma rabno inaan bulshada la soo wadaagno. Dhammaantoodina dib ayaa loogu celiyey. Waxyaabaha kale oo yaab kale waxay tahay in dadkan dhammaantoodii maaragtay January 1 ay wada dhasheen. Dhalinyartan haddaba maxaa loo soo musaafuriyey ayaa imaanaysa su-aasha, soo ma ahan? Horta dhalinyarta sida ay u badan tahay boqolkiiba 90 waxaa loo musaafuriyey waxay tahay in dadka marka ay waddan kale ay aadayaan, dadka waddanka kale markay aadayaan waxay u aadaan qaab maaragtay dalxiis ahaan ah, kow, qaab waxbarasho, labo, qaab shaqo iyo qaab caafimaad ah ayay u aadaan. Afartaas qayb ayaa ugu muhiimsan in dadka ay u aadaan, ama dalxiis saan hore u sheegnayba. Laakiin ka waran haddii marka dalxiis aad u aado ama booqasho aad u aado, oo markii aad booqato waddanka tegaysay ama applicationka markaa buuxinaysay aad sheegtay inaad isku filan tahay dhanka dhaqaalaha, waayo ilaa adiga aad caddayso inaad isku filan tahay dhanka dhaqaalaha, kaar caafimaadna aa haysatid ama insurance aa haysatid oo caafimaadka ku saabsan aad buuxisay, mar alla markaad ka degtay waddankii wixii aad samaysay ay noqdeen violation ku saabsan dhanka soo galootiga inaad samayso, oo maaragtay hawshii ay isbeddesho. Waxyaabahaasi ayaa ka mid ah sababta dadka loo musaafuriyo oo waddanka maaragtay looga saaro. Inta badanna Soomaalida waxa ay sameeyaan inta ay iswacaan barnaamijyo samaystaan, halkaasaa la aadayaa la dhaho, ayaa la iswada raacaa. Haddana fiiriya, waa la iswada raacaa 3, 4, 5 la isku raacaa. Dhibaatada ugu badan in dadka la fahmo inay tahriib u socdaan, haddana halkaas ayaa ka soo baxaysa. Dadkan adiga waa ka aqli badan yihiin, adiga bis oo Soomaaliya meesha ma imaado, wadamo badan ayaa dadkoodii imaado. So dadkan intelligence waaye, aad bay maaragtay u fikiraan. Marka waxaa la sameeyaa Soomaalida oo ay sameeyaan 5 ruux, 10 ruux, 8 ruux, 4 ruux ay ku imaanayaan. Markaasay ku leeyihiin booqasho u imaanay. Wad 5 ruux adoo ah wada socda, is wada yaqaana, wada Soomaaliya, hal diyaarad ka soo degaysaan, sidee booqasho ugu imaan kartaan? Macquul maahan. 2 ruux waa okay, nin inaagtiisa waa okay, 2 qof oo aabii hooyo waa iska maaragtay waxaa la dhihi karaa caadi waaye, laakiin 5 ruux, 7 ruux, 8 ruux aqli ma noqonayso. Den dadkii halkaasa shaki lagaga qaadaya, isla markii xanibaada lagu sameynaya, isla airportka lagugu xanibaya. Immigrationka qaybta u qaabilsan ayaa marka baaritaan sameynayso. Baaritaan marka ay sameeyaan waxay ogaanayaan halka aad ku sii socotay. Haddaad ileedahay Shaaciye, sidee lagu ogaanaya? Aniga waaba la iqabtay, airportka ayaa la igu qabtay, dadkan sidee ku ogaanayaan inaanan dalxiis ahayn oo aan ahay qof tahriib u socda? Sidee lagu ogaanaya? Anaa kuu sheegi doona. Intaanan kuu sheegin, maalkan mujeda waxaa weeyaan World Remit waaye, aabka adoo gurigaaga jooga lacag lagugu soo diri karo, ama adoo gurigaaga Maraykanka jooga lacag aa ugu diri karto ehel iyo qaraabo Afrika ku nool. Haddii aad isticmaasho koodka Shaaciye hoos ku qoran aa ujeedid, waxaa helaysaa $10 off ah ayaa helaysaa. Haddii tusaale ahaan $100 aad diraysid, waxaa maaragtay
lagaa jarayaa $10 ayaa lagaa jarayaa $90 ayaad diraysaa guud ahaan marka waxaa $10 aad $100 aad ku diraysaa 2.5 $5 lagama qaadayo waxyaabaha World Remit uu kaga duwan yahay xawaaladaha kale ama aababka kale waxa ay tahay in lacagtii $5 ahayd ee dadka laga qaadi jiray uusan ka qaadaynin waxa uu ka qaadayaa 2.5 oo kaliya ayuu ka qaadayaa lacagta ugu horeysa $100 aad diraysana $10 oo discount lagu siinayaa waa hadii aad shaaciye aad isticmaasho. Thank you. Okay, sababta marka lagu ogaan karo dadka ayaan kuu sheegaya waxa lagu ogaadaa waxay tahay mar alla marka lagu fahmo laga shakiyo waa lagu qabanayaa qolka oo dadka maaragtay lagu xanibo laguna baaro ayaa lagu geenayaa mar alla marka qolkaasi lagu geeyo waxa ugu horeeya ay sameeyaan waxay tahay taleefanka laga qaadaya taleefanka markii laga qaado waxa la fiirinayaa hadaladii aad dadka isku qorteen social media haagi text message haagi everywhere ayaa la baaraya isla markii waxa soo baxaya hadaladii dhiirigelinta ahayd soo bax halka imaaw halka kadib annaga meeshas ku joogno halkaas soo maray warbixinadii aad isweedaarsateen ayaa soo baxaya kadibna hawshii sidaas ayay ku soo afjarantay tahriibkii sidaas ayuu ku soo afjarmay dadkan lacag far badan ayaa ka baxday Suriname ayay tageen haatanna dib ayaa loo soo celiyay Kenya ayaa lagu soo celiyay sawiradoodii barnaamijyadoodiina waa la baahiyay saad arkaysaanba haddii aad ka been sheegto fiisaha aad dalbanaysay caafimaad u dalbo waxbarasho u dalbo shaqo u dalbo ama dalxiis u dalbo marba haddii aad ka been sheegto ilaan fiisaha waxa ay leedahay requirements la buuxiyo mar alla markaad ka been sheegtana maalintaas ayaa ku dhamaatay oo hawshaadii way soo afjarantay dib ayaa lagu soo celinaya waana Soomaalida sida ay u badan yihiin waa dadka beenta ku qaraabta aan runta sheegin ilaahayow runta dadka sheegi laha naga dhig inta badan dad xun ayaa nagu jira oo beenta ku qaraabta laakiin sida ay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan inkastoo dad beenta ku qaraabta beentana Soomaali waxay tiraahdaa beeni raad ma lahan laba lug ma lahan hal lug ayay leedahay waa la soo qabtaa marka hadda dadkan dhibaatadaas ayaa haysata wadankii ayaa dib loogu soo celiyay ama Kenya ayaa dib loogu soo celiyay haddii aad leedahay why Kenya dib loogu soo celiyay dadkana waxa ay tahay dadkan baasaboorka ay wateen ayaa Kenyan ah bacdama baasaboorka ay wadatid uu yahay Kenya haddii dib lagu soo celinayana isla baasaboorka meesha aad ka wadato ayaa lagu celinaya intaan dib dambe u kulmi doono wixii talo iyo tusaale qaybta commentiga inoogu reeb wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh